ururka la baxay mutadawiciinta xisbiga kulmiya ayaa taageeradooda ku soo bandhigay hoteel guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan. Xubno ka tirsan ururka mutadawiciinta ayaa xafladaasi ka hadlay. Waxaan doonaynaa inaanu ka gudubno qabyaaladda, waxaanu doonaynaa inaanu ka gudubno waxay hoosta ku wadato ugu horreeya corruptionku. Saa daraaddeed dhallinyaradan mutadawiciinta ee MOG waxay ku midaysan yihiin waxa weeye programkan. MOG waxay sugayaan oo idin dhowrayaan dhawaaqa komishanka ee wasiiriga uga afuufi doona kaambeynka, iyagoo si mug iyo miisaan la uga qayb qaadan doona barnaamijka kaambeynka ee xisbiga kulmiye. MOG waxay muujin doonaan quwadda xisbiga kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan gobollada Soomaaliland. MOG waxay sugi doontaa insha allahu tacaala guusha xisbiga kulmiye haddii allah awoodda leh ogolaado. Haddaba inagu waxay inoo ballana kulmiye inaynu codka siino kulmiye iyo dowladda kulmiye dalka waxbay ka qabteen. Ninka aan dhalayn arkayn mooyaane ninkii indha qabaa wuu arkayaa. Kulmiye iyo dadka indhaha qabaa way arkayaan wuxuu qabtay dowladdii kulmiye iyo siiraay. Daqayaa nin walowba saaxiibada raadi lacagta ka qabo serfiyadan xunxunay wada ka qabo hawsha kaambeynkiinu ha socdo. Sidii hore uu ka cuslaanayaa kaambeynkanu sidii waagii hore aad buu ugu culus yahay. Kulmiye soo hore umaydaan ahayn, ciyaarteennii hore soo garan maysaan. Walaalayaal, waqti adag baynu ku jirnaa, waqti doolashaynu ku jirnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa munaasabadan qaaliga dhallinyarta soo agaasitay MOG. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hal wanaagsan bay qabteen. Waxaan idin leeyahay xisbiga kulmiye ma aha xisbi caytama, xisbiga kulmiye ma aha xisbi dadka aflagaadeeya. Soo maaha, soo sidaa maaha. Miyaynu cid aflagaadaynaynaa? Labada xisbi ee kaleba waxaynu leenahay waa laba xisbi qaran weeye. Waxay naga dhexeeyaana waa tartan walaaltinimo, waa tartan nadiifa, waa tartan xalaala, waa tartan codka la doonayo dadka in lagu kala kasbado oo la kala badiyo. Waxaynana hubnaa biidnillaahi tacaala inaynu codka dadka reer Soomaaliland badidiisa helayno. Soo sidaa maaha. Musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn u soo dhaweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga. Maanta hadalka waxaan u dhaafayaa ragga madaxda ah wixii xisbiga ah. Aynu wanaag ku ololeyno, edebna aan ku ololeyno, nabadgelyana aan ku ololeyno. Intaa waxaan ka oranayaa xisbiga. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.